arrimahaas ayaan si weyn u dul istaagi doonaa lagu soo biir muqaalkan lagare sina sheergare oo saaxiibada la wadaag ahaddii aan ku bilaabo shekh maxamed shaakir oo ah mrhogaamiya ka tirsan ama madaxda sarsare ururka ehl sunna waljamaca ee gobolada dhexe ee soomaaliya ayaa isagoo hadlayay halay waxasoo hadalaadayadastura ewa abewxusheegay inuu ku taageersan yahay dowladda xasan hekh maxamud in wax laga bedelo dastuurka

in ururkaani erusunajamaca tan iyo wixii ka dambeeyey markii mesha uu ka baxday dladii madaxweynihi hore ee somala maxamed cabdulaahi farmaajo in dabcan ay degeen oo ay moodid ina oaa soo yaro xoogaaa rwlomarar auatrked ay isabteen haddana mar walba waa muanaaaddaaa mdaa ina kasbadaan doladda haatan jirta dad badan waxay xasuustaan xilligii w dagaalkii kharaaraa ee dhex maray ururkaas ie dowladdii soomaalia xilligaasoo ciidamo ka tirsan gorgorka ay weerar ku qaadeen xaruntoodi dhuusemareeb iyo gurceel halkaasoo laga jifay aragoonaururkaasi ay si siyaasadaysan ay udhexgaleen maamulka galmudug diideen doorasha ina dhacdo doonaenina doorashada saamiyn ku yeeshaan dladaa didenwaaadia xiigaas ayaadoladii madaxweynihii hore ee somaaliya e farmaajo waxa ay amartay in ururkaasi la weeraro waana dagaal kharaar oo maalmo socday oo ka kala dhacay gurecaal dhuusamareeb iy meel kalba ueena in ururkaasi raxda laga jebsho imraanahogaamiaahoodii a wda isaa caraenyaaacinsi a ugu ila iyo berigaasi ururku wuku jira oabash uxuu kasoo <muchas> kabanahayaa dhibaato gaartay waxay kasoo kabanahayaan arin xanuun badan oo ku dhacday khasaare baaxadlahogaaray magaalooyin laga qabsaday xerye laga dumiyey iyo arimahaasoo dhan marka inkastooo hadda ay gudaha kusoo laabteen oo ay doonayaan inay urur ahaan usii jiraan haddana markii hore awoodda ay lahaayeen iyo xukunkii ay xukumi jireen goboladaasdhee galmudugta meesha way ka badamgndaam dlaeed oo aadiaakajiraau سامي أنتي دعيلا كسي أصدق وحول بابا اسبد الشيء أو مدرسة أي دغالك كودك الله أي ضعيفتي لكن واحد يقولي دوني إن يعني إني سامي يشان إنا إني إنا إن إني وحثليان إن إني وحقتل قتل إلا دقيستو شو شاكر هذا الكيساني بحر ممكن يا يعني كسب شو دوني إنه دولد كوكس برضو طبعا أه إني دقيستو دونستو دا iyo in hadii beri ka maalindamac ama siyaaada ay wa uga baahda ururkaani in laga talageliyo xubno laga siiyo lagu soo biriyowaaaso dhan budoonaa ra mucaaradka doonistooda iyo dowlada dambe o dhalan doont ma armaaja imn dn ayrna iman doona o labadaba xiligoodi guradda isla gasheen mase mid kaloo kasii dara as isu halaymaotandradabka saaran

wuxuu sheegay in dhamaystirka dastuurka uu muhiim u yahay dadka soomaaliyeed iyo dalkaba islamarkaana looga baxayo kumeel gaarnimo sharci ah oo mu waa dabcan kumeelgaarnimo lagu soo jiray muddo badan oo ay soomaalidu ku soo jirtay kuna soo daashay taas oo sababtay in mashaariic badan ay xayirmaan ayuu sheegay dhinaca kale waxa uu sheegay inay taageersan yihiin sida uu xasan sheikh maxamuud ku wado ama uu wax ku wado gaar ahaanna wuxuay ugu mahad celiyeen guulaha uu ka gaaray hogaamintiisa isagoo xusay cunaqabataynta hubka deyn cafinta ee somaaliya iyo dadaalada kale ee dowladda xasan shekh maxamuud ay ka midha dhalisay wuxuu soo hadal qaaday dagaalka al-shabaab isagoona ballan qaaday in culimmada suufiyada ee hogaankeeda ehlu sunna aljamaaca oo hogaanka u yihiin uu ku jiraan ama ay dowladda ku garab taagan yihiin ama ku garab istaagi doonaan hadda kadib dagaalka ay kula jirto ururka al-shabaab oo ay sheegeen in markaas ay halis ku yihiin dadka soomaaliaed marka hadalka sheikani waa hadal marna dowlada uu kusoo jiidanayo marain aysan awoooodi meeakammaaaaiyadaaoonin urure kale ama kooxadiimdyo kale fikri aragta ay wataanameesha lasoo dhexgelin o aysan dowlada

mucaaradka haatan ayy waxay ka dhex urunayaan dulmi iyo dhibaato xoogma ayay ka tirsanayaan oo waxay leeyihiin calashaan xasan sheih maxamuud dowladdiisa waynu taageersannahay wax walba ay batana waanu uga mahadcelinena marka waxaad moddaa inay dib usoo goconayan ama usoo xasuusanayaan sidan horey bankugu sheege waxyaabihi ayaga iyo farmaajo dhex maray oo ay leeyihiin dowladdaasi xilligaasi farmaajo waynu ku khasaarnay dhib weyn baa na gaartay

qodobkaasna intaasan kusoo gabagabaynaya oad ku mashan tihiin ila halka adaan nala soo gaadhe lay gareh muuqaalkan sina shir gareeh asxaabta addana la wadaag naguna soo bir o subscribede janalka saannu u gaarno conton kun nabad galyo